ولا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. وحان جوجنا مانتا دولة ليرو كليتيني وهاس ماتو كاونتي كتوي. وحان جوجنا وماشا جوجنا جامع كي سوكيم فرع كان ساعة الله سلام لكن هو إمام كمسجد كان هذا كيسان وروحا داعيكا شيخ صالح مدوكي يعني أنا في عبد الله إمام كمقيم شان سنة بحر أشياء قد اسمها لنا قال سنو ويمت وحوني يلي السلام على بيت رضي الله المسلمين وكنتم قفا أن بل الجوغات ولدا وحي أبوجر عن إلهي أهل أنا وحقي جنة أن أردنت أصبح صور عني أنا جامع سبكي عبد الله صلاة إيو جامع كي سي أي بي كي شي عبد الناصر وحي أمو حقي هيا أن أردنا وحاس كسي جنة بوش عني أن كان مصدر كيسان ومسلمين وحق حيران وحق كريستان وانا قوس كل يرو مقامبا وانا اسكبت اما تروبتو لكن ديلا لعضو قاجة مضم بقود عزاو هاد بقود مانا مركز هينوسو على رانقات وحسين كرنا سينا كد ابن وحوير باهدا نضو الهي ما دبولي كنا اذيك نضو دبولي كنتي تنشي نضو عيل عيل موضورة عدام بيه هلو بيها سنين وعبين يوم كنا ولا رينا بيرنا وكا أورانينا maaragta waxna waan gadanaynaa waxaan noqonaynaa dowladan waxaan noqonaynaa dowladan balada ugu nolol fiican saas darteed waxaan heli karnaa inaan islaamka dad badan aan saa ku soo gelino arrintaas markaan ugu weydiinay dad qoban ay waxaana la yiri ale waxaan ku kacaysaa maaragtay $30 arrintii markaa waa yar gacanta waynaga aqoonsaday arrintaas ilaahay mahadis warkaas yidhi ah waxaa qaadeen gabdha aniga xaaskayga waxay ula tagtay walaasheed joogaanba oo codkan naga maanta maqlaayeen waxaan ku codsanaynaa dadkan walaalaha in loo soo gargaaro wainastansaruukum fi diini facalaykum nasru ilaahi ninka diin igu gargaar ku dhaho igu heli waxaa waajib nagu wari ilaahay inaad u helisaan dadkan walaalahe waa dadka ay sikada ku bixisay oo ay ku waajibaysay u waajibaysay koo waa fuqara laba waa masaakiin saddex waa dadka la rabay quluubtood in loo soo dumo
oo islaamka lagu soo dumo. Qur'aankan waad akhrisay muslimiina ilay filiya inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal mu'allafati qulubuhum. Iskeenimadi faqriga mu'allafati qulub intaba way nasaameen haasa. Walaalayaal waad ogsoontay inay Muhammad Cali sallallahu alayhi wasallam inuu yiri ahabbu an-naasi ila Allah yanfa'uhum. Ilahi wuxuu dadka ugu jecel yahay kuwa ugu nafci badan iyo ugu jecel yahay amal la qabtana ilahi wuxuu ugu jecel yahay dad muslimiina oo qalbigiisa farxad la geliyo ama qurbo laga feedo ama maartay deen laga gudo ama gaajo laga quudiyo xaaladda oo dhan maanta meeshan ay ku idashahay masaajidkan galhayna marka nin kasta oo muslim oo codka naga maqli dadka walaalaha muslimiinta la soo gargaaro hadda masjidkan galnay maaratay man nafasa can muminin qurbatan nafasa allahu canhu qurbatan min kurbi yowmi alqiyaama qof muminna ninka qurbad ka feedo ilaahay aa maalinta qiyaama isagana qurbooyinka duniya aakhira ka feeda waakan maktabadiisa iyo labrarigiisa sheekan sheekh saalix mudaame labrarigiisa waakan imaamku waakan meeshuu ku tukanay rag waa labadan tilaabo ay ku tukan hayaan waa saddex tilaabo haweenkana halahana loo xiray waa laba tilaabo muslimiin ee meelaad joogtaan waxaa idinku codsanaynaa lacagtaas in lasoo dhammaystiro oo $16,000 in maaragtay aan isku aruurino ceel u qodno ceelkaas masjid ay dhiseysaa way ka beeranayeen way ku noolaanayeen marka wax weyn ay nooga sii baahnaanayeen ma jirto ziyaare un mooyeen jazaakumullahu khayran dhulkii marka masjidkana wakaa indanaarihii hadda waxay biimayn hayaan biyihii iyo sidii biyaha loo heli karo jazaakumullahu khayran wakuwa jazaakumullahu khayran arrintaasaan la soo baxnay oo xalay maaragtay ilaa shalay socdaalaan ku jirnay jazaakumullahu khayran muslimiinay ilaahay aan ka cabsanno nin kasta oo wax ilaahay gacantiisa geliyey dadkan waxay ku jiraan waqtigii islaamku bilaabanayo kale oo nabi maxamed cali sallallahu calayhi wasallam waqtigu maka joogay sidoo cumar ibnu khataabna weli uu soo islaamin cadhidii muslimiinta ku jireen iyo yaraantii ay ku jiraan marka jazaakumullahu khayran ilaahay yaa og ilaahayn baa ogay meesha inay ku noolaayeen haddana waan ogaanay annagana waan nii soo gudbinay waxaa waajibkeena maartay inaad nala tafaacushaan waxaan qaban karno aan qabanno walaalahan muslimiinta ilaahay hadda kadib waan ku ogahay inaan annagana ogaanay waxaan ka qaban karno inaan ka qabanno jazaakumullahu ilaahay uga baryaynaa gabdhahaas walaalehe oo Mareykan ku nool oo markay maqleen warkan iyo masjidkan iyo walaalaha muslimiinta meesha ku nool tiradoodasiyadan qofe inay maaratay $11,000 iyo 4 qof ay ku soo deeqeen si ceel loogu diri lahay ilaahay ow adaa waaxid ogaantiga awood badan ilaahay ow gabdhahaas jee mansuub kim faraca Garissa ninkana waa imaamkii masjidka saalix mudaama anagana xuseen cabdullaahi imaamka ibnu qayim waa qalabkii qoladii maaragtay hydrologigii oo biimeyn hayaan meesha biyo ma leedahay masamaya hadda waxay biimeyn hayaan arladii masjidkii biyo ma leeyi masamaya biyo ma leh masamaya arrintaas ay biimeyn hayaan qalabkoodii marka wax yar kadib jawaabtan ka sugeyna diyaar buu waxa u haya haya twende bere pila picha xilmi shida Diyar wa
ان هذا بول بول يبدو.